بسم الله والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت وحين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وفتح بكاء ودلي يدبد بيدين كالسلام إساء ومدر جبوتي وردك دقا بريك نيوز سيسيك داقو خبر عاجل ووحي النقوة ضيابين دونه ووحان إن بدن مراقو الرادين إيني ووحان إن بدن كراد جوغني ووحان قورة إيه قرب عرّو أقل لي إن الحقيقة أمد دهور كينو ما أنتنا حقيقة دي باندين هيا وانا دمقلي دونتين وانا دكبغن دونتين لما إيه صدح الجارنا وانا دين كسو علين دونا سادي لما قشان ما قلب الواكاني وعاق اسماعيل وكسو علينا يا وامر يا ياب وامر يا ياب وفجعيسو بل إلا دقايستا هادنا مر لباد بل إلا دقايستا ياب كأدونك هلاينا لمق له دقايستا markaasaad ku leedahay cabdiraxmaan tayigs waxaad ka tidhaahayn caruurtayda lama hadli kartid iyo reerkayga caruurtaada iyo reerkaaga iyo kulli waxyeelaad ku tihiin dalka harajaan oo dhan baa waxyeelo ku ah maaha caruur qorad moodaysa waxa idinka socda marka toomina lagama hadli karo de waad u xalaalaysay dalka soomaa marka cabdiraxmaan maxamed geele waan ka toogan madaxa tayigsow hadaad aniga reerkayga soo waxa doonta aniga marka adigu waxa tahay maqarsaar dadka la hor dhigay oo nala hor wado laakiin behind of you waxa ka dhacaya ma doonaysid in laga hadlo war waa laga hadli horta codkani waa international meel walbu gaaraya in english in french in somali in arabic in xitaa talyaaniga aad ku hadlaysa waa ku keenayna the real fact inaad tahay killer wakaade maanta cadaan
markaasu ka kalena ku leeyahay waaba la waayey meeluu ka baxay baa la waayey. Adna waxaa tiri bastoolad baan madaxa kaaga dhufan. Haye ma inagu caddaatay inaad dadka laysaan harajaanay. Caaq Ismaaciil, kulli fidacin tageela inaa adiga tahay ma kugu caddaatay maanta? Waa good luck dee. Laakiin mid baan nii sheegayaa, Cabdiraxmaan Maxamed geelata x hadday dar Ilaahay wax u gaadhaan idinku baa mas-uuliyadda la dila. Wixii halkii aad kuwii horeba mariseen unbaad marinaysaay, wax kale maahe. Qofku wuu ku mucaaradi karaa, waxbuu dhaliili karaa, dhibta dalka aad ku haysaanna uu ka hadli karaa, xaq buu leeyahay. Magacan aad leedahay Ilyas ka dhiga, Aliyas ka dhigana Idris Migane, kulli magacbaad wada leedihiin. What's the big deal? Haduu yahay Idris Migane maantana waa Maxamed Geelay, maxaa jira dee criminal ma hadda isagu basooladna ma sito. Taasi waa mid. Laakiin dal iyo dibad umada reer Jabuuti adduunkoo dhan waxaan u sheegayaa inuu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele he is the killer of own people of his own people. Il est le tueur de son peuple. Et voici la preuve. Allez là. This is the real fact. Caaq Ismaaciil, inaad dadka laysaan. Laakiin waxaan leeyahay magafe, thank you. Waad mahadsan tahay inaad isdhiibtaad moodaysay. Laakiin tani maxkamadahan kugu geynaynaa. Intii dad aad u laysayna waa kaada isagu maanta afkiisa ka qiranaya. Eela dadka laaya. Waxaan sheegayaa. Waxaan u sheegayaa ummadda reer Jabuuti war ka kaca fadhiga. War nin hadla lama rabo. War nin juuqa lama rabo. War nin wax garta lama rabo. War nin wax yidhaaha waxaasi waa khalad lama rabo. Marka maxaan sugnaa? Maxaan ku sugnaa Caaq Ismaaciil iyo xulifadiisa? Waa idinkaa maqlay. Aniga ma haya. Waa Caaq Ismaaciil, presidentkii Jabuuti, isku sheegii maafiyaagii harajaan fadhiyey. Caruurtaydii iyo shaqadooda. Caruurtaada unbaad mas-uul ka tahay dalkii iyo dadkii aad kitaabka beenta abaalaha noo jartay. Ma taasi ka dambeysay? Caaq Ismaaciil, gacan ku dhiiglay inaad tahay horaan lagu sheegay. Laakiin waa kaa maanta daliilkiidi. Ninka baxaya buuraha jinka loo barbariyaa waa cadaan. Waxa weeyaan noir sur blanc. Waka waa cadaan, waa cadaan, waa marag madan. Codkiiniina waad maqashay reer Jabuuti, codka waad maqlaysiin. Ninka la hadlayeyna waa Maxamed Cabdillaahi Wacays. Waa ninka afka meeru yaalay presidentska fadhiya adeerka loo yahay. Marka ma dadka inaad laysaan baad u tashateen arrin kalena waa idinka maqashiin. Maxamed Cabdillaahi Wacays ninkii halka hor fadhiya dusha isaga oo dilq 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 war bukaac meel kastay fadhidaa, war agtiinay fadhidaa, war jababkiinay ku jirtaa, war ribuuto iyo grak mobin iyo waxani. Waxaan aniga waxba ila maaha, waa xaabo ani agtayda, waa xaabo adaan anigu abaaraya. Adiga Ismaaciil Cumar Geela Caaq Ismaaciil ayaan anigu abaaraya iyo etaa baraleel oo dalku ka seexan laaya. Etaa baraleelnada magaciida sheeg ilankaanba waad sheegtay Idirise, iyadna sheeg Odet alias Odet alias la gazel sheeg de u sheeg. Adiga alias ku darada ku haye u sheeg. Adigana alias ambase ha lagugu daray la ambasa lagu yidhaahay naanaystaadaad ba ambase ahayd de sheekaana. Maxaa u qarqarin, maxaa u qarqarin wada sheega de a sheega dadka masaakiinta aad itaal u leedihiin sheega. Anagu waan dhigaynaa codadka meel walbaan dhigaynaa, adduunkaan dhigaynaa, meel aanaan dhigaynina ma jirto. Qof walow reer Jabuutiyana inuu dalkiisa aanu nabad ku joogin uu cabsi ku joogo daliilkeega waa kaa reer Jabuuti. Ka socda kii kale afka meeruuga ana habaan dhegaysiin imika dhegaysta waa kane. Le père enfant de cœur, c'est un gars ou un manipulateur de première catégorie. Wariya wariya dhageyso dhageyso wadinka afka meeruuga ale Cabdikariin Aadan Sheer CN and citoyen de bon cœur wa wadani wa dhaladkii Jabuuti ha tuugadiin iyo qurunkiin ibu diiday ha manipulateur wa ma manipulay wiinin caye wixii aad laaqayseen iyo qurunkiin ibu gartay wa markii loo shirayay Cabdikariin Aadan Sheer bay ku socotaay wada dhageysta reer Jabuuti ani codadkooga waan hela khayninta waan daba taagan oo ku dhaarsanahay. Qui a pris le salaire de? C'est pas lui. Wa idinka. Qui a pris le salaire? Où est passé l'argent de Djibouti? Awa l'acti. Awa l'acti. Haye. Awa meru. Ha. Sa. Hala ini dagaista kurun kena war dagaista sifian. Marka idat ka ambarena ya wa waha so mirane. Sa awa ya. Attends.
mais depuis hier, ça a été payé. Attends. On n'a pas pu payer avant le 5. Quand je te dis, on n'a pas pu payer avant le 5. Ah, ok. Avant le 5. Ah, mais c'est impossible que je me garde. Avant le 5. Donc, si je vais regarder, tu sais le qui je vais garder là. waryaa dhegayso xoolihii dalka idinka degki siiyey croissance de 7% aaway daxgay taallaa idinka idinma soo dhaafto dalka iyo dadkaba waa dejiseen ee waxaan doonayaa inay magaalada ummadda reer jabuuti dalyada dibadba markhaati ka noqdaan inaanay sir lahayn oo wararkoodu halkaa taakataako noogu imanayo taakataako dhegaysta waxaa soo dhawaad dhegaysan doontii dhegayso waa kale ood u tashanayseen haye meeru adigoo tuugii wadanka oo dalkoo dhan dejiyey haa hare jaanoo dalkii oo dhan dejisay nimaan idinka ahayn inuu noolaado nimaan idinkii hare jaan ku xidhnayn inuu noolaado waa diideen soomaa waa waxaad ka heshiin ila dhegaysta weli wuu socdaay war iskuma hayo kii cami cabdilaahi wacays meeru iswad isdhegayso Non, pas du tout.
Mais l'hypocrisie, là, docteur, je sais pas, vous connaissez, il y a beaucoup de hypocrisie, il y a beaucoup de... Mais, on a regardé maintenant, avec la rigueur, c'est un contrat et des performances à demander et à exiger. ayaad leedahay in gacan adag lagu qabtay u baahan tahay nabadgelyo dhageysta wuxuu ka dadinayaa dhaqtarada inuu wuxuu yiri waa baa mentalityga baa u shirkay leeyin waa runtaa de waa idinkaa qurmiyay idinkaa qeyra mas'uula maskaxda sare markay wareersan tahay lacag uu eryanayso sanoqmaalde waa xaqina waxa si dhacaan idinkoo dhan baa meesha ka baxayaa kuuri maxamed cabdillaahi waa ismeeru ma joogaysaan rbb iyo qururkeeda iyo caaqa iyo haraja wadna wada dhaafaysiin dhageysta wali uu dindimayaa Ils ne sont pas idiots, ils ne sont pas idiots. Je suis dit, oui, grand, mais en réalité, c'est la solution. C'est la seule chose. Alors, je pense que, bien sûr, il y a eu un malaise à Marseille, 21 heures, personne. L'hôpital militaire, personne, à part, l'indirection au niveau des dépenses ou au niveau des recettes.
saaleer ma shubin dhakhtaradii buu caayay annagay noo yimaadeen dee haa ayaa shicibka daneeya xalguu sharcigu ka jiraa halkay kala dambayntu ka jirtaa maxamed cabdilaahi wacays dee taa waa runtaa ha waa runtaa adaa laguma imin sakariya loo yimiday dee adiga lagu iman waayo ninka miskiinka shacabana maxaa laga yeelay waa inigu caddaatay dee inaad kheyro mas-uul tihiin inuu dalku iyo dadkuba baylaha yihiin horaanu sheegnay ha madyanna idinkaa heerkaa gaadhsiiyey madyan idinkaa harkaa heerkaa gaadhsiiyey ibna tayba callaana hayadee waa waxa weeyaan xasharu bashar baa tihiin ismadhaantiyo dhasheed baa tihiin dalkiiyo dadkaad u heshiiseen adigaa lagu yimiday iyo sakariye laakiin nimaan sakariyena aqoon adigana ku aqoon oo daran la dhakhtarka u tagayaa la hadlaya waa kuwa kuraasida ku wada dhimanaya ee ay irbad lehe haa waa kuwa kuraasida ku wada dhimanaya iyagoo sakaraade warkaysiide maxamed cabdilaahi wacays nin wax samaynayaad iska dhigaysa war meeshu idinka iniga qurunta idinkaa dalka heerkaa maanta uma maraya gaadhsiiyey dee reer jabutow ma waxbaa idiin dhiman warkiiyo cad horaan idiin idhi anu warkiiyo baxardaaday isagiiyo buqshadaysan raadiyoyna bukaaca ha laga dhegaysto wakaadee karti iyo awood ilaahay ii dhaliyey iyaanu wajahayaa kuwan anu ha kuwan ma arki karti iyo awood ilaahay ii dhaliyey ayaanu wajahayaa wax allaalii waxay qaadayaan baana iska yar ilaahay baa wax dila ilaahay baa wax nooleeya ilaahay baa wax arsaaq laakiin magafow waxba ha soo siqin sheekadaadu waa kufuan axad waadna siisay waad ku mahadsan tahay waadna siisay waad ku mahadsan tahay laakiin laguma cafinayo markaad aragtay inay doonidu degayso ayaad soo siqaysaa taasi ma jirayso dee taa ma jirayso wixii aad dalkiiyo dadka ka gashay waa lagaa lisi gabood baa lagu geyn walaa adiga walaa itaa baraleel walaa caaqa walaa waxaan iswada wata arrina waad isoo weydiisay ree jabutow waxaad iga jirahayn maalintii dhaweyd ee yibutow garak moobin fadxiyaay wixii aad noo sheegtay boqolkiiba sagaashan run bay ahayd anu been ma sheegada xaqiiqdan baan idin taabsiin waxaad tidhaaheen su-aalihii aad isoo weydiiseen ed boggayga iisoo dhigteen haa bogga aad iisoo dhigteen maaragtay baraha barahayga facebooka aad iisoo dhigteen waxaad tidhaaheen dee yibutow girak moobin xilihiisu ma kursigaa mise waa gabadha waa kursiga dee waa simple isaguu kursiguu qabaa wax kale ha weydiin xiluhu waa kursiga ma aha gabadhaya ma aha gabadha xiluhu waa kursiga marka waa shaksiyadda saddex afarna caayi bay ku tahay ummadda ummadda cafareed caayi bay ku tahay wuuna caayayaa caaq ismaaciil cafar umatal caybiki nin dhaafuki nin siini warse ismaaciil cumar ni laba macaq ismaaciil yibutow garak moobin cafara fagtanto iyo saaku nagiibi secretar generaalki nito iyo saaku taha maxa haay macnaato binaadamiino xadot anee waa mara subac keenig macnaa le waa mara sibudhadhiinise waanumug cafara fakaneto iyanama cafaral dhaafu cafaral dhaafu le hayuu eletan xadhatableeni hayu labhalab haka kow cugsugte xaji kamil awsuko yutobukoytakakiya xaji kamil yalikaha raxmatay cabdulqaadir muusa burhaan cali warki yalikeenih raxmatay ganatal ken waarisay ibraahim idris elaxabayti yaay tikiyanamaka yalikeenih raxmatay addunyagtaysa akhiira yalikeenih yaxayi hayuedatan xadhatableeni habay elaxabayti yagtine cundhanumugten to cundhanumi yagtine cabdo blok cabdo cundhanumu hayu hayu bara maxaye diray kala keeni kiye anu sintiyatmanak labhalabha tohtetihay hayu dhaylo numa hayu dhaylo kinonu laakiin yibutow girak moobin calaamat asu-aal dayusuk yanumu sumac mayaka cafaraba mayaka inkii taarigeeni tah dhaafuha ismaaciil cumar nilabam barkad gurat yalikah raxmatay dileyta maxamed dileyta addunya bogulyani cimrikii caafiyat yalikaha yaxay tamamari abab remistir birol sugan saaku taarigeeni taxadhat cafar ma sugina laakiin togori haysin tahay yibutow girak moobin togori silabhale xasan cumar togori bara maxamuud cali yuusuf togori bara
tamala baha togorida ilohay asli kay fasli kani knaarige lakina tu yakinito alamata su'al tojorro kayna asaya de tojorro waxa qursaday rageedi de hasan umar waro tojorro mahmud ali yusuf waro tojorro raga adarkay sida tojorro quruxsaday way u dhashay laakiin isagoo abax waxba uma hadde xoolaha abax buu wax u yahay sax xayuutu ma yakka xayuudu waa maala xayuutu yakke mil xalu bixiy xayu bixisakiin undaane tahtaama xukiin haye mush minnana baid minnana huwa taagida hay fadhu fadhu waa taariga yab ko dhagale laakiin xaki aan garan xiyanu raacmali yibu toogirak moobin tamahta hay saddex labada kalaan idin sheegaya labada kala waxa weeyaan ninka magafe ee leeri buur ugul bu matala waxba uma aha buur ugul caybay ku tahay magafe aygi balaqo abdullahi batra cali arur mahlal adopti father intaba isaga uuna qirsan yahay aniga ma aha caybu ku yahay buurta ugul ugul rag dhiiran baa kasoo bixi jiro la yaqaano rag dhiiran oo la yaqaano ayaa kasoo bixi jiray kana soo baxa ragoodii waa la siibay de rag garaa dale waa la siibay laakiin kana loo reebay kani maxaa loogu reebay dee waxa weeyaan senior dhareer waa macaa aniga haye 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 ma oga meeluu ku baxay iyo meeluu ku dambeynayo dalkiiyo dadkana ugu daran yahay waa kaa ka afraadi waaye markaad itiraan waa cismaan biiq waa cismaan biiqo reerkii uu ka dhashayba dafiray idaanu horaaniba mayhi ka waran reerkii uu ka dhashay kursiga horaanaba maahu yidhi aniga horoonay ma siin marka maxaan odhanayna yaa ku siiya kursiga markaa magaceed ku heshay cismaan biiq xageed ka keentay micirkaad ka soo dhacday dereeyahan aniga dereeyahan baan ahay buu yidhi ragma rag kaaga yimid holhol iyo dhacsbiyo iyo cali sabiix iyo shabeelle kaaga yimiday oo ku yimiday oo ku hambalyeeyay oo ku soo galay anigu mayhi buu yidhi anu nin deereeyahan aan ahay kursigu waa kursi deereeyahane haysugina horoonow isagaa yidhi dee waana doogtahay dadkii aad ku tidhi cismaan biiq dee iska ahow deereeyahan kaago kursiga noo dhig kursiga noo dhigde mustafa facebook oo dadkaba ahaynba sawirkan ku fadhiya waxaa kaloo jira maalin dhaweyd beri ayaamihii dhaweyd waa kii sameeyey dikre presidential dhegaley buu sameeyey caaqo uu leeyahay freezonka cashuur baan kusoo rogayaa xeerkuna wuxuu ahaa alaabta freezonka dhex taala cashuur male cashuur male ho markay baxaysaa la cashuurta iminka iyadoo dhex taalu yidhi waa la cashuuraya shirkadihii way xidhxidheen waa iska soconaya markay iska socdaan yaa shoomeer noqonaya dadka reer jibuuti baa shoomeer noqonaya inuu albaabada dalka u xidhayo taasi yaqiin ma idiintahay reer jibuutow inuuna dalkiiyo dadka ka naxeen taasi yaqiin ma idiintahay caruurtaydii iyo aniga iga hadla oo caruurtaydii iyo shaqadooda shaqada goormay shaqayn jireen caruurtaadu halkay ka shaqeeyeen halkay maalkan ka keeneen waa xoolihii aad u xalaalaysee dalka eh waran dee caaq ismaaciil dee shoomeer baa soo socda shaqo la-aan baad soo socota sixir barar baa soo socda dee baacimishtarkuna waxay ku biirin doonaan dee cashuurta badeecadooda aye waran markaa maxaad odhan ilan dalkan waxaa doonaysa inaad albaabada u xidhee caaq ismaaciil caqligaagii wakaade meeshii dhannayde free zonka ayaa tiri cashuur cashuurna ma ahayn de waa la wada ogyahay inayna cashuur ahayn halkaasi cashuuri jirin wixii dalkaba loogu soo hirtay intaay ahayd intiina albaabadaadu xidhay albaabadaadu xidhay waxaa kaloo jira ninkii cismaan biiq baaburadii dadkii mas-uulka ahaa buu kasoo wada xireeyey ragga mas-uulka ah xaq bay uleeyihin baabuurka cismaan biiq imise baabuur baad haysataa xoolaha aad dhacday halkeed geysaa tuug alalaxa inaad tahay waa la garanayaa bijeegana waxba kama taqaanid aqoonteedii malidadu adu macalin baa tahay laakin reeg halkoor ku qulquriyo marka maxaa ka taqaanaa bijeega inaad gunta ka rido mooya waan ogahay desheegagoon baad saxiixi etaa baralelun baad albaabka u furi mustafa facebookna waa cantuugi etaa baralel waa cantuugi waa la wada cantuugi dee wax kale maaha waxa meesha lagu dhigtay waa yarka deereeyahan baa sheegayaa cismaan biiq ee intiisi foox ka fuulay ka faanay nin intiisa ka faanaa dee dadka waxba kuma aha waa caybu ku yahay reerka horoone dee ninkani reerkii horoone caybu ku yahay caaq ismaaciil wuu caayayaa dadka kolba doqonkii xaafadda usoo qaadaya reer walba ku aan sinjigooda ahayn buu u keenayaa ku aan iyaga kamid ahayn buu u keenayaa waxaasoo dhan waa tabaatiig aakhirkiina waa idinka codkiisa maqlaya aniga halayla hadle reerkayga waa reerkaaga laga hadli oo adaa laga hadli oo wax walbaa laga hadli oo indhaha faraha laydinka gelin oo gabood baa laydingeynna waa laydin xidhxidhi ilan dalkiiyo dadka adigaasi u cayreeye marka cismaan biiq baraasguuleed maxaad ku tidhi shaqaalaha contractyaalka ah
ee aan weli joogto noqon wada dareeri baad ku tidhi maa baras yarka diwaanka fadhiga baras guuleeg waar igala tag buu ku yidhi anigi maxaa kuntidi maad la hadli kartaa maad weydiin kartaa ninka tresorka fadhiya muxuu ku yidhi anuu amarkaama qaatu ku yidhi labaduba dacdeer baa loo yeelay ma hadli kartid dhulkaanu iska cagabidhaa bilic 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 adoo ganaf ganaf le dhulka roor adigoo ganaf ganaf le ila warkaagu meel ma jiree cid ku dhagaysanaysaana ma jirtee adoo iska madax diiran meelaha iska socsoco baasha yaree i t ga la yidhaha ciyaalku ku sawirka usoo baxday i t la yidhaha indhaha bilicbilicsan leumbaabaad iskaga ekaata waxaan ku yidhi waa ninka i t ga indhaheegii lay dhagayso haddii biiq lagu yidhi iyo haddii baaq lagu yidhi cidlaa taaganta nin xumaaneed baad tahay nin xumaaneed baad tahay nin caloosha tima kulebaatoo dalka iyo dadkaba cadow ku ah nin intiisa u daran baa tahay marka maxaad sheegi de waraabaha habartii cidhi habaryartii ugama reeye dadka masaakiinta ah ee doonaysa inaad shaqada ka herido uu kaa diiday baraas guuleed wari dhaaf buu ku yidhi anuu anaa halkan xakume carde ora demand explicationsi bal ora shaqada ka jooji maalintaabaa nin raga kuu qiraynaay oo derbigii jabisay baan ku odhanaynaa waayo ciyaalka adeerka loo yahay lalama hadli karade taa halkaa baan kaga gudbayaayo waxaa inoo muuqatay xaqiiqdii inay xaafadni leeyahay noqotay jabuuti taa halkaa baan kaga baxaya arrin kaloo waxaa jirta jabuuti telecom arrin waxaa jirta jabuuti telecom jabuuti telecom waxaa dhacday in la doonayo uu doonayo caaqu inuu hawaawey shiinaha ka kireeyo amba ka iibiyo fartaa loogu yeeray kamaon baa layidhi kaale halkan maraykankii iyo faransiiska waxay galay annaga shiina nama soo agdejin kartid haddaadna soo dejiso digniin adag baa la siiyey cakee baa layidhi noo keen annaga shiinaha iyo hawaawey iyo waxaanaad la rooreyso horay aa fadhiiso uu iska aamuso haye buu yidhi shiinihiibaa isagoo shandad la roorayo u imanayo lacagtiioo buuxda ayaa loo keenaya haddee markaasuu dee carabkaa kasoo dhacaya hayeen buu kaleeyahay shiinaha wuu laabqaadmaya carabka unbuu saa usoo ridayaa waa waxa weeyaan lacagtii buu arkayaa dee markuu lacagtii arko dee damac iyo dacar baa dilay hees baa jiraysa carabmaa garan monqueur balance entre le deux monqueur balance hees baa jiraysa ma monqueur balance entre le deux bay ahayd monqueur balance tiibaa haysata odayga damac iyo dacar baa dili lacagtana wuu rabaa maraykankii iyo wuu ka baqayaa shiinihii iyo maraykankii iyo faransiiskiina wuu ka baqayaa qarbiga waxay kale annaga shiina nama soo agdejin kartid haye ka warama dee muxuu ku hadli karaa hirig bay ku tahay dee carha duniyaha waaweye ha keeno nooc baa laga yidhi ilan waddanka inuu isagu leeya dee inaga unbi naga adegyaayo dadkeena danyarta iyo masaakiinta reer jabuutin buu ka adegyahe wax kale ka adegya caaqu kilkil now baa laga yidhi kilkil noo ma dhici karto weliba loo hanjabo loo caga jugleeyo shib shandada yar markii loo keenana damac iyo dacar baa qaada saasuu car u dhareeriyaa shandadiiyo lacagtii buro waxaasoo lacag ayay ku dhacaysa waa dayn fooqana laba daaraale dana ista baraadar ilaa wasiirkii maaliyadde halkaasaa shandada la geynaya iyo lacagta 157 caaqu u geynaya 52 isagaa la haraya waxaw waa dayn dayn dalkaa la daymaynaya deenkaas yaa lagu leeyahay jamhuuriyadda jabuuti baa lagu leeyahy shacabka reer jabuuti baa lagu leeyay dalka reer jabuuti baa lagu leeyahy iyagaana qaatay haye maxaad odhan caaq ismaaciil dalku ma daynaysan yihin dalka iyo dadkuba ma daynaysan yihiin adiguna cabsi ma kuu keento ma keeni kartid ma lagu yidhaha waaweyn arrinkaasaa jirada reer jabuuto deynkaas inagu inagu socon nin loo digay anoma vertive au deux baa layidhi waa laguu digay nin loo digay ma dhiman baa layidhi isilaali bay ku yidhaheen reerihii aad waddanka kusoo urursatay ee maraykan iyo faransiis iyo qarbi oo dhani waxay ku yidhaheen attention laba goor haddaad waxaa ku dhaqaaqdo adeega sida tiinkan ku siibayna waqtigii lagu siibayayna waa la joogaa maalihi waa adiga arkay waxa ka dhacay adna waad ku xigi haddii ammaanada la hayo taas waa taas weeyaan tu kalaa jirta nin kalaa jira oo damac weyn jabuuti telecom u qaba ninkaasi waa ayo haddaan nidhaaho waa xaaji axmed nuur cali jimcaale waa ninka salaama bank ninka salaama bank wuxuu rabaa inuu la wareego jabuuti telecom iyo jabuuti oo dhanba wahamigiisa qofku hami wuu yeelan karaa laakiin de xaqu ma leh inuu dalka iyo hantida dalka la wareego ninkaasi wuxuu doonayaa arrimaha telecomka ee mandaqada ayuu xubin weyn ka yahay waan tusayaa meeluu xubinta ka yahay somaliland samtel buu ka yahay
somaliland wuxuu siiya 400% lixdanka boqolkiiba lixdanka kale isagaale iyo wixii maaragtay macaan iyo amarka isagaale puntland wuxuu ku leeyahay golis shirkada la yidhaaho 400% puntland baa leh lixdanka kale iyo maamulka iyo macmacaanka oo dhan isagaale waa xaaji axmed nuur cali jimcaale muqdisho muxuu ku leeyahay hormood 400% waad ila garteen sooma somaliland telesom 400% somaliland baa leh lixdanka kale isagaale anatole puntland golis 400% puntland baa leh lixdanka kale isagaale muqdisho 400% buu leeyahay xarigaasaal ku kasoo baxay waa kaabil sumaraangee niide jabuutina waxba kuma leh waxba kama haysato wuu daneeyey wuxuu yidhi waxaa rabaa inaad maamulka jabuuti telecom isiisaan buu mar yidhi baa layidhi mar dhaweyd mar dhexdeer adu bil laba bilood ka hor markuu yidhi maamulka isiiya in 3 sannadooda aan maamulay buu yidhi jabuuti telecom maamulkeega ha laygu wareejiyo waa aad baan maaragtay u danaynayaa buu yidhi markuu yidhi aad baan u danaynayaa ayaa waxa dhacday in maaragtay la yidhaahdo dee annagu meeshan dan weyn baan ku qabnaa shaqaalaha iyagu uu badan yahay laakiinse bal waa la fiirin baa layidhi wuxuu yidhi shaqaalaha buu yidhi ma eriyayo shaqaalihiina reer jabuuti ma eriyayo buu yidhi way joogayaan inta aan u baahanahayna waan ka shaqaysiin inta kalena buu yidhi fadhiga iskaga cunayaan lacagtooda haddaba leeg fadhiga iskaga cunayaan buu yidhi lacagtooda kama goynaya anu ninna ma eriyayo ee dakhliga jabuuti telecom sanadkii waa imisa dhegaha furayaa si fiican u dhegaysta waxaa laga yidhi dakhliga iyagu waa 2,700,000,000 aniga waxba ilama aha buu yidhi dee 2,700,000,000 xaaji jimcaale xaaji axmed nuur cali jimcaale wuxuu yidhi aniga 2,700,000,000 waxba ilama aha 3 sannadood baa laidiin hormarin maxay noqonaysaa 8,000,000,000 3 sannadood meeshaad doontiin baan idinku shubi haddaad keeska dowladda doontiin iyo haddaad briefe doontiin buu yidhi ninkii sheekh jimc ninkii jimcaale ee aniga maamulka 3 sannadood ii dhiiba aan idiin hagaajiyo aan idiin habeeyo marka anagu maamul ma garanayno ma habeyn karayno annaga tuug baan na heshay daxaaji qolo burcadaan na heshay dalka gunta ka rigtay adduunka waa la maal gashadaa laakiin dadkiisa lama dulmiyo adduunka waa la maal gashadaa dadkiisa waa la qiimeeyaa adduunka waa la maal gashadaa dadkiisa xaqa u weyn leh haddaad maal gashato 20% baad yeelan 80-ka kale jabuuti baa yeelan sharciga baan anagu qabnaa de laakiin sharcigan dilaalka ee iibka anagu shaqo kuma lihin mid kalena waan kuu sheegayaa jabuuti telecom caaq ismaaciil inantiisa sanqaraysa faadumo cawo ee kan madax xaqiiqa ah leh qabee tomi ayaa lagu qorayaa shaqaalaha waa la eriyayaa adigana inta lagu yidhaahdo shirkow ayaa bari dibadda lagu dhigiyo dalka nooga bax baa lagu odhan anagu shaqadaa waa naqaan jabal cali waa tii duhur la saaray marka adeer nin ilaahay yaqaanaa tahaye kuwan fusuqa ah maad iskaga baxdido dhanaad uga baydhid kuwan ninkii gacanta la hela u balanbalaa u basanbaasa waa tuugo waa burcad madaxweyne dhanoo kule caruurtayda shaqadooda kama hadli kartiin marka mayagaa dhulkale caaq ismaaciil caruurtaadu waa tuug waxay noo soo warideen waa tuug wada tuug baa tihiin hare jaan fadhiya musiiba cadiin baa tihiin dalkiiyo dadkana u daran baa tihiin ceebtiinniina waa taa dee maanta laydin wada maqlay aniga ma hayaa madaxweyne aabaha wasle weliin lama maqal waa vulgaire how kind of behavior adigoo madaxweynaha saa u hadlaysid waaba lagula yaabiya I feel sorry for you ismaaciil caaq ismaaciil aad baan uga xumahay inaad sidaa ku dambayso uu caqligu kaa suuro oo aabaha wasaad ka tiraaho dadka aad dhali karayso waa ayaan darro noo soo hoyatay waa afkii suuqa waa street boy oo kale baad u hadlaysaa adoo nin weyne allaa weyne oo xil baan idiin hayaana leh masaasaad noo layni ood madaxa rasaas magala dhici haddaa mucaarad kugu nahay adee rasaas nanala dhici maysid waxbana na yeeli maysid xisho xisho ceebtan idinka idinka soo baxdaye weydii weydii halkay ka soo baxday magafeeyo kuwa lagugu darsaday weydii haa kuwa lagugu darsaday iyo magafe weydii ee taa baralel iyo waxa kaa hoos shaqaynaya weydii waxay halkay ka soo baxday waxan weydii iyagante laakiin anagu waan helnaa
meel walbaan idiin taagannahay. Aqalka daahyadii waad ka jajabisay, meel walbi waad jajabisay, ma dadkaad ku cara furfuride iscasil oo iskaga tag waad fashilan tahay. Xal mahay sida xilka wareeji waa dabuubta qayaxan. Iska soco, iska soco, iska soco, iska soco. Dalkii waxa waad arkaysa albaabadii waad u xidhay, shirkadii waa yaacayaan, dadkii waa mushahaar la'aan. Waxa la yidhi sagaara xeer muuqan doontay as astaa. Waa reer Jabuutow, waa reer Jabuutow, imikaad dhowdihiina fadhiga ka kaca, waar fadhiga ka kaca, imikaad dhowdihiina, haddadaabaad dhowdihiina fadhiga ka kaca. Waxaan idin leeyahay fadhiga ka kaca waar dalka iyo dadka badbaadiya ragga reer Jabuutow gudaha ku jiraan la hadlaya, hadday ciidan tahay iyo hadday mas-uul tahay iyo hadday shacbi tahay. War dalku badbaadi u baahan yahay. Waa idinka arkaya in albaabada loo xirayo, waa idinka arkaya in la doonayo sidaan yeelno. Haddaad diidaadii waa nitooganayna, maqaarkii baa laynahor wada caag Ismaaciil, halkana warkiisii baa laga bixinaya. Haye, maxaad odhan de, maxaad odhan? Caruurtaadaa laga hadli, adaa laga hadli, dalkaa laga hadli, waa laydin dhaliili. Dhibta aad dadka ku haysaan baa laga hadli. Fusuqa aabaheed baa tihiin, musuqa aabaheed baa tihiin, tuugada aabaheed baa tihiin, wax walboo daran aabaheed baa tihiin. Dalkayaga waxaad doonaysaa inaad ka dhigto dalkii fusuq iyo faasiqa, dee waan kaa diidnay, kaa yeeli mayno. Waan wada kacaynaa, waa la kardhanayaa. Nabar baa nin walba uu taahayaayo, nabar baa ku mudan. Waran baa nagu wada taagan, ayaa nagu taagay, ayaa na dulleeyey, ayaa dalkayagii nimaan xaq u lahayn u xalaaleeyey. Dee waa adiga dhaladkii Jabuuti baad kolba mid u sheegaysaa magac. Kii nin caaba ceeb buu leeyay, idinku ceeb ma lihidin? Idinkaa u waaweyn oo musiibe ah, idinkaa dalka iyo dadka cadow ku ah, adeerna dhaaf oo iska soco, iska soco, iska soco, iska soco. Waad noo daran tahay, iska soco. Allana waa ogyahay, aadna waad ogtahay, aadna waad ogahay dalka iyo dadka waxaad ku hayse. Nin kuu dhow iyo ninkaa dheer nin aad u roon tahay male, cadow baad ku tahay. Ninka runta kuu sheega, ka xaqa kuu sheega, cadow baad u aragtaa. Laakiin ninka xaqa kuu sheegaya waa ninka dadkuugu roon baan u malaynaya. Marka talada raaco, iska soco. Kuwan aad u danaynayse waan dhalay aad leedahayna, qaado inay beri Allah u naxariistay ku odhan doonaan. Allahu aclam, Allahu aclam. Ilaan baadil baad bartay, booli baad bartay, khalad baad bartay, wax waloo dalku leeyahay baad u xalaalaysay. Alla ka cabsigaagii baa soo koobmoo soo yaraaday. Maxaad Allahaagii weynaa la hortagi? Qaran dhan baa tiri idinkaala hooya hadiyad u qaate. Waxaagay leeyihiin waxa dalka male. Taasaan kuu sheegayaa, dalkan ummadda reer Jabuuti waa la ciday doonaan ha noqdaan. Waadna dhaafi sida ur yar baad nagu dhaafi. Markaa ka kaca fadhiga, fadhi inooma yaallo, waxaan dhowrsanahay ma jiro, innagoo isku duuban oo midaysan baan kacayna. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin walbibana anigu waan keeni warkooga, maalin walbibana waan keeni ceebtooda, maalin walbina waxay ummadda ku hayaan waan keeni. Anigu inay dalkayga iyo dadkaygu ka baxaan ciriiriga, anugu diyaar baanu, wax kastoon ku mudanayo diyaar baanu ahayno. Dibna u gaban maayo, mana laabanayo, mana baqayo. Waan ku talagalay, diyaar baan idiin ahayno. Wax Alla waxaad doontiina sameeya. Haye, ka warramataa, diyaar baan idiin ahaye. Waxba ha reeban inay dhagaxya soo daadiya. Reer Jabuutow, innagoo isku duuban oo midaysan, aan heeriyada iska qaadno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.